sida aad la socotid ba cabdulaahiow ee 2018 bishii Diseembar markii Sheekh Mukhtaar laga soo afduubay magaalada Baydhabo ee loo adeegsaday ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa laga soo afduubay oo Muqdisho la keenay ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo annaga arintaas ayaan daba joognaa. Waxyaabaha la xiriira ama ku hareereysan Sheekh Mukhtaarna waan helaynay si kastoo aan ku helno. Sidaa daraaddeed fiidnimadii xalay ayaa warkani uu isoo gaaray oo la ii xaqiijiyey in laga soo bilaabo maalinimadii Khamiista Sheekh Mukhtaar quraacdii uusan u soo bixin oo uu qolkii isku soo xiray oo uu diiday Khamiistii Jimcihii maanta aan isla hadlayno oo Sabti ah waxa uu sooman yahay ama cuntadii uu ka sooman yahay maalintii saddexaad ayuu ka sooman yahay cuntada. Marka warka waa xaqiiq, waana war aan ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo aan isku halaynayno runtii. Way markaad leedahay saddex cisho ayuu cuntadii ka soomiya, qof saddex cisho aan waxba cunin waxna caabin waa dareemi karnaa sida uu noqon karo. Marka markaad leedahay cuntadii uu ka soomay, muxuu ku nool yahay, maxaase laga ogyahay? Runtii annaga waxa uu ku nool yahay ma naqaano. Sida aad la socotiidba ku dhowaad muddo saddex sanaa oo uu Sheekh Mukhtaar halkani ku xiran yahay, weligiisi looma ogolaanin inay arkaan dadkiisa, ehelkiisa, aqrabadiisa, weliba xaasaskiisa oo qaarkood ay magaalada Muqdisho joogaan ayaa loo diiday Sheekh Mukhtaar inay arkaan. Aalad isgaarsiineedna weligiisaba looma ogolaanin. Marka ay timaado sida uu noqon karo qof aan saddex beri wax cunin waa dareemi karta ama waxna cabin. Sida la sheego qofka bani aadanka ah, gaar ahaan qofka ragga ah, wuxuu noolaan karaa 5 ilaa 6 beri haddii uusan cunno uusan cunin ama uusan waxba cabin. 5 ilaa 6 beri ayuu qofku ragga uu noolaan karaa, waxaana imaan kara xaalad nafaqo darro ayaa imaan karta oo soo wajihi karta, taasoo adkaan doonta sida loola tacaalo hadhowdii adkaan doonta. Waxaana mas-uuliyaddaasi qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid kastoo ku wehelisay afduubka Sheekh Mukhtaar ee 3 sano jirsaday. Miyaanay jirin cid lagala xiriiray arrintiisa ama marka loo baahdo akhbaar asaga ku saabsan la gaarsiiyo ama isaga laga soo qaadayo inay soo gaarsiis? Way adag tahay in si saaniya ama directa ah fariin ama message isagu ka yimid uuna soo gaaro, waayo dadka eriyada ka dhow xitaa isaga lama hadlaan, xiriirna lama leh. Way adag tahay in messagekiina la gaarsiiyo halkuu ku xiray ama message isaga uu ka yimaado uuna soo gaaro. Ma ogtiin meeshuu ku xiray? Cabdulaahiow, Sheekh Mukhtaar wuxuu ku xiran yahay gurigii saddexaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. 2018 bishii Diseembar 13-keedii markii laga soo afduubay magaalada Baydhabo waxaa la keenay oo lagu xiray gurigan weyn ee ay dhahaan Habar Khadiijo ee xarunta nabad sugidda ayay ku xireen. Muddo ayuu halkaa ku xirnaa. Markii dambe way ka soo wareejiyeen horaantii ama bartamihii aan iraahdo ee sanadkii 2019 guri ku yaallay warta nabad ayay u soo wareejiyeen. Markaasa gurigaasa waxaa ka dhacay in 2 ka mid ah ilaaladiisi ay is dileen goor habeena. Maxay ahayd ii sheeg ilaa ay hadda waa kiis taagan oo aan la xallin, annaguna aan aaminsannahay in loogu talagalayba in markaaba la dilo. Markii dambe, markii arrintu ay fashilantay, ayaa waxay u soo wareejiyeen guri ku yaalla ama u dhow xaruntan Habar Khadiijo. Si kastaba ha ahaatee, eheladiisa iyo aqrabadiisa iyo qof kastoo macrifadiisa ama xaasaskiisa mid ka mid ah oo xamar joogta ayaanan arkaynin, la xiriiraynin, ahlad telefoon ah looma ogola, ma haysto. Marka waa nooc afduub oo kale ah oo ayaa lagu haystaa. Ma isku dayeen inaad la xiriirtaan dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka ee gacanta ku haya arrintan, si aad u weydiisataan ugu yaraan in loo ogolaado waxyaabaha qaar? Marar badan ayaa la isku dayey in maaragtay ii sheegla la xiriiro dowladda. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda muddo xileedkiisa dhamaaday ayaa waxaa la fariistay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa la fariistay, siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la fariistay, iyagoo kala hadlaya
in Sheekh Mukhtar xurriyadiisa dib loo siiyo isla markaana waxyaabihii ka dhacay koonfur galbeed dib u heshiisiin laga sameeyo. Intaasba madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, dhagaha ayuu ka furaystay, gaashaankana wuu u daruuray, waayo waa xarig ay shirka ku yihiin. Afar qof baa xariggan shirka ku ah, waa Farmaajo, waa Maxamed Mursal, waa Fahad Yaasiin, waa ninka la yidhaahdo Lafti Gareen ee koonfur galbeed hadda u jooga. Afartaas qof ayaa shirka ku ah. Waxaa ku weheliya 77-ka mudane ee laga soo doorto koonfur galbeed ayaa ku weheliya, waxayna Farmaajo kula taliyeen in Sheekh Mukhtar lasoo afduubo, lasoo qafaalo, hadduu diido la dilo ama la xiro. Intaas ayay kula taliyeen. Ma hayno eedaasi ciddii ka jawaabi lahayd ama dhinac adiga kaa madax banaan Yuusuf oo xaqiijiya adoo mahadsan, maynoo sheegi kartaa ilaa hadda sababta uu xiran yahay oo ma jirtaa wax ladiin sheego ku saabsan sababta xariggiisa ka dambeysa, maadaama la ogaa Sheekh Mukhtar inuu meel inta warbaahinta kula hadlay ku sheegay inuu fikirkii shabaabnimada uu ka baxa. Sheekh Mukhtar Robo waa sida aad sheegayso 2017-kii bishii August ayuu xamar yimid, heshiis ayuuna ku yimid, dowladduna way la heshiisay. Ciidamadiisii oo uu Al-Shabaab kala soo baxayna maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayay joogaanoo halkaas ayay ku dagaalamayaan. Halkan ayuu joogay Sheekh Mukhtar. Denunciation waxaan la yidhaahdo ayuu idaacadaha hortooda ama warbaahinta hortooda maaragtay uu ka sameeyey, in maaragtay uu ka baxay fikirkii maaragtay isheeg Al-Shabaabnimada ahaa, isla markaana wuxuu u mahad celiyey dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda beesha caalamka. Taa waa la ogyahayo, waa wax cad. Intaa kadib Sheekh Mukhtar dowladdu waxay gacanta ka saartay passport diplomacy ah, diplomatic passport ay dowladdani gacanta ka saartay. Markaasaa safaro wuxuu kusoo kala bixiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Kenya, Turki, maxay ahayd Qatar iyo Jabuuti ayuu soo maray. Meelahaasna ayuu soo maray, meelna wuxuu u aaday xajka iyo cimrada u aaday Sacuudiga, meelna arrimo caafimaad ayuu u aaday. Sheekh Mukhtar sanadkii 2018-ka ayuu halkan Muqdisho wuxuu ka bilaabay inuu u istaago musharaxnimada madaxweynenimada ee koonfur galbeed. Halkan ayuu ka kembeen gareynayay hoteelka la yidhaahdo Royal Plaza ayuu dadku kula shirayay. Dowladdu waxay dhihi kartay kuma rabnay ka joog, haddii maaragtay ishee koonfur galbeed aad rabto inaad ka tartanto. Marka Sheekh Mukhtar wax loo haysto, iyagu waxay leeyihiin ballamo lala galay, Sheekh Mukhtar wax loo haysto oo aan afduub iyo awood sheegasho iyo xadgudub lagu sameynayo dadka deegaankaas aan ahayn ma jirto runtii maanta. Way dadku waxay isweydiinayaan su'aal ku saabsan, waxaad sheegtay inaanay jirin ama aanan loo ogoleynba dadka ehladiisa ah inay u tagaan, taleefanadii la diiday meel lagala xiriira aanay jirin. Dhinaca kalena waxaad soo sheegaysaa in waxaad noo sheegtay in 3 beri uu cuntadii ka soomay. Haddii aanay jirin cid aad kala xiriirtaan iyo dad loo ogol yahay inay isaga u dhowaadaan ama taleefan uu haysta intaba isgaarsiin u cirta ahatee, sideen isku qabadsiin karnaa labada arrin aad sheegaysay? Dhinacna inaadna helin qofna aad kala xiriirtaan oo lidiin diida, dhinacna aad leedahay cuntadii ayuu ka soomay. Haddee waa og tahayoo annaga waxaa naga maqan qof bini aadan ah oo runtii aad u qiimo badan lagu xadgudbay oo cadaalad darro iyo maaragtay afduub lagu haysto ayaa naga maqan. Mar kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta ayaan ku howlannahay sidii aan u ogaan lahayn. Cid kasto aan kala xiriiri karnana waan kala xiriiraynaa, waan weydiinaynaa. Marka maxay ahayd Soomaalidina sida aad og tahay isma mooga, way iselaysaa. Waxaad og tahay dalkan oo Soomaaliya oo aan maanta isgaarsiin leh ayaa waxaa jirtay in dad maaragtay maxbuus ama siyaasiyiin ah ayaa ku xirnaan jiray xabsiyada 20 jirow iyo Laanta Buuro iyo Madheera oo ku taala Hargeysa. Markaasaa dadku si un ay wararka isku gaarsiin jireen. Sidaa darteed ma rabno inaan sheegno sorsiga aan wararka ka helayno, laakiin war xaqiiqa ah oo isku hadlayn karo weeye. Ugu dambeyntii waad ogto doorashooyinkii ayaa bilaaban doona. Koonfur galbeed dad ka soo jeedad ka mid tahay. Sheekh Mukhtar meesha lagu xiray, laga soo xiray Baydhabo ay ahayd. Sidaad u aragtaan guud ahaan doorashooyinkan la filayo dalka inay ka dhacaan, gaar ahaan kuwa koonfur galbeed? Waxaan rajaynaynaa in dalkan dhibaatooyin badan ayuu soo maray. Nimankii joogay 4 sano ee ugu dambeysayna sida ay wax u maamuleen waa la arkay. Waxyaabahaas ay sameeyeenna waxay ku talagalayeen inay boobaan doorashada soo socota.
waxaan rajaynaynaa in doorasho daah furan oo la isku raacsan yahay oo qalalaase hor leh aan dalkeenna ku keenin in guud ahaan dalkani ay ka dhacdo ayaan rajaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali guud oo dhan in maaragtay dadka aan lagu faragelin inay maaragtay irgadooda ay soo xushaan, ay ku tartamaan musharaxiinta kursigaas oo maaragtay beesha iska leedahay inay u tartamaan. Ayaan horta Soomaali guud ahaan usoo jeedinayaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinayaa. Waa la og yahay waxyaabihii ka dhacay sanadii 2018 doorashadii madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Hal qof ayaa la dooranayay markaa, waa kursiga madaxweynaha. Waa la boobay, waxaa boobtay Villa Soomaaliya ayaa boobtay, ciidamada Itoobiyaana dadkii way u adeegsatay, ilaa ay hadda ayay dadkii maaragtay dhibaatada ay kasoo gaartay Sheekh Mukhtaar uu ka mid yahay uu u xiran yahay. 77 xubnood ayaa markaa, ama 77 mudane ayaa halkaa laga dooranayaa. Waxaan ugu baaqaynaa in halkaa doorasho muxaafad iyo mucaarad ay ku tartamaan oo daah furan oo maaragtay inay halkaa ka dhacdo si aan dalkani dib loogu celin. Taasaan ugu baaqaynaa. Waxaana ka horeeya doorashada Koonfur Galbeed si ay halkaa uga dhacdo doorasho lagu dhiiran karo oo la isku halleyn karo in dib u heshiisiin laga horeysiiyo, Sheekh Mukhtaar Rowe una degdeg loo siiyo xurriyaddiisa.